madax dhaqameedka wax garadka dhalinyarada iyo mulkiilayaasha dhirta beeyada gobolka Sanaago kulan ballaaran maanta ku yeeshay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay gaar ahaan wasiirka dawladda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye inuu dabada ka wado nin ajaanib oo lagu magacaabo Arthur Stephen kaasi oo toddobaadkii la soo dhaafay guddida nabadgelyada gobolka Sanaa ka soo saareen go'aamo dalka lagaga saarayo ninkaasi waxayna madax dhaqameedkan oo si adag uga hadlaya arrinkaasi sheegeen in haddii ninka ajaanibka yimaado gobolka Sanaaga wixii ka dhaca xukuumaddu mas-uul ka tahay waxaana iyagu arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa maanta eed ballaaran u soo jeedeena cambaarayn dusha uga tuurayna dowladda gaar ahaan wasiirka amniga Maxamed Muuse Diiriye oo marba gaalo odhanaya waa la joojinaya oo dowladdu waa mamnuucday ilaa doorashada ma rasoo daynaya oo aan amnigu ciidanka jananka biliisku ka warhayn oo wasaaradda arrimaha gudaha oranayso kama warhayno oo madaxtooyada oranayso kama warhayno waxaanu leenahay gaalada go'aan baa ka soo baxay guddida nabadgelyada gobolku go'aan bay ka soo saartay ee gobolka Sanaag go'aankii haddii aan lagu dhaqmayn oo aan maamulka dowladda la raacayn isagaa ka mas-uula waxa la wixii dhibaatay ka yimaada dhakadiisa weeyaan waxaanu leenahay ha la joojiyo gaalka la soo wado ee guddida nabadgelyada gobolka Sanaag go'aanka ka gaadhay ee mas-uulka gobolka Sanaag dib loogu soo celinayo waxa la wixii ka yimaada waxa qaba dowladda ay mas-uul ka sii tahay weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee marba soo fasaxaysa marna dadka joojinaysa dhammaantayo haddii aanu nahay beesha basabuura waxaanu ka tashanaynaa xisbiga kulmiye ee aanu ku kulunay ee aan naf iyo maalba dul dhignay waxaanu cambaaraynaynaa wasiirka la yidhaahdo Maxamed Muuse Diiriye amniga ku shaqada leh waxaanu ku cambaaraynaynaa falkan uu ku jiro gaaladan oo hadba marba hoosta ka soo dhiibaya marna oranay jiray marna oranay waan dhoofiyay beentana uu ka sheegayo isagoo wasiirka amniga isagoo dadka amnigiisa haya isagoo falka ku jira waxaan u sheegaynaa annagoo u sheegaynaa dawladda iyo ummada ku nool Soomaaliland ba falka ninkaas wada uu isku dilayo dad ummad isku dilayo beesato isku dilayo inuu ninkaas falka haduu ka bixi waayo isagu mas-uul ka yahay dalka dambiga ka dhaca loo dooni doono isagu mas-uul ka yahay guddiga joogta Ceergaabo gobolka wuxuu leeyahay guddi nabadgelyo oo culus oo la yaqaano dawladdu eegbatay guddida amarradeedii dhinac buu ka dhaafay isagaa waa uu iska wataa dimaga dalka isagaa xukuma ninkaasu annaguna haddaanu shicibkii nahay dawladda iyo dhaqankaba waanu ku daba faylaa waanuna ogolahay awaamiirta ay nagu soo fuliyaan walaakiin waxa noo muuqata wax u eg in dawladdii iyadii dadkii isku fidmaynayso oo isku fidmaynayso oo isku wato taa waxaanu leenahay waa la ogyahay oo dhowr ayaamood hortood halkan hawl baa ka dhacday niman caddaan ah oo la tahriibinayo oo tahriib oo kotorabaana ayaa la keenay iyadoo ay ka horreysay kuwo kale oo laga qayliyey oo la diiday oo halkaa lagu joojiyey oo raalli la iskaga wada ahaa ayaa haddana kuwo kale la soo hoos geliyey taa amniga iyo gobolka iyo shicibka iyo dowladda wakiiladeeda u jooga gobolka Sanaag umay kala hadhine si sharaf leh oo wanaagsan ayay isaga qabteen maanta waxaanu maqlaynaa tii shalay to la joojiyey ee doraato la joojiyey in haddana qaar kale la soo wado iyada oo meesha lagu soo wada ay tahay meeshayadii waxa loo soo wadaa ay yihiin wax xoolaha iyagii taa iyada ah waxaanu leenahay mid aanu annagu qaadanayno maaha aqbalina mayno waa celinaynaa waa hor joogsanaynaa haddeertoba intii aan wax dhicin waxa dowladda la gudboon inay arrimaheeda iyadu ku filaato oo ka adkaato wasiirka madaxtooyada isagaa xil weyne ka saaran yahay hawlaha caynkaas wasiirka madaxtooyadu arrintaa wixii kala gudboon yaanu garan waayin maanta annagu diyaar waxaanu nahay oo heegan u nahay oo raggaad arkaysaan iyo rag ka dambeeyaaba heegan u yihiin inay arrintaa iyadaa ka hortagaan waxaanu leenahay gaalada ha la joojo gobolku go'aanu ka soo saaray bini'aadanka gobolka joogaana go'aanadii waa wada qaateen ilaahay ha laga yaabo oo ummadayaan qoorta laysu surin baahna waxaanu leenahay wasiirka amniga war nabadgelyada ha la ilaaso dadka yaan la iska horkeenin guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag go'aankii ay gaadheen haddii laga yimaado haddii uu ka sameeyo
واحد جدوبه السجع قبوا وحي خسارة كي مات عنا جونا وأنا يسكعلنا النار ما خلا هذا تك وأنا يسكعلنا هدي يمادان بورها يجا يدل خي يجا بيدا يدا سفر جليان وحي جد ذا نبتقلي ذا جوان كي قاعدي ما دام أوتشبيي أو صوت دريو هذا هو حوستك صوت دريو وحكا ضمبيا ان وسيركا ان امنيغا ان الى موسى ديريه وحنو لينا هاي قوان كاوضا ياشو شيغان وانو كورا احسان هاي كعان برا ايانو وحكا قبلينا نينكا عدان كا يو موريسنا وانو اسكعلينينا عبد الرحمن احمد السرستار تيفي مقالة عير قابو